aniga sidaydaba waxaan ahaa qof oo ma aragtay jacaylka ku fiicano loof u samaysano dadki isjecel inay isguursadaan jeceloo maaragtay heesaha jacaylka u qorta gabdhaha oo jacaylka ka dambayso. Waagi dambe waxaan ogaaday calaf inuu maaragtay meesha ka shaqeeyo oo dadki aa isjecleynay ma ishelin, waa maaragtay guursaday caruuraan dhalay, middle age crisis waxa la yiraahdaa igu dhacay. Waa heshii weyne ninkii ilmaha iga dhalay, aniga dagaal kaafii kala dheeri waa kala tagnay. Markaan kala tagnay, adduunyada ilaahay waxay igu yaab badan, nin naaga badan qabaan jeclaaday, jacaylka adduunka oo aana weligay arkin. Ninka aan kala tagnayna hortayna ma guursan, gadaashayna ma guursan, yaab waxaan dhahay tan oo kalena ma ii dambaysay, jacaylna ma noocaanu ahaa. Ninkii anigoo maaragtay ii sheeg ee sidii u jecel ayuu wuxuu guursaday naag kale. Markaasaan waxaan eray muxuu ahaa into hebelkii ninkii markuu naag kale guursado waa qaadan waayo maskaxdeyda ka weynaatay. Awalna naaga kaloo badan uu lahaa saddex, laba naagood uu lahaa saddex uga dhigay. Saddex markuu uga dhigayaan waxaan eray hebelkii aan jeclaayeen, hebelkii aan dadka u jeclaayeen weligay la, hebelkii aan doorteen dadka u jeclaayeen weligay la duubnaa, waa kii iga dulboodo naag kale doonto, darin ugu fariisto, lacag badan ku daadsho, dadki ay la yaabeen. Ilaahay daa'im waayaan dhahay xaqna wuu soo dilaacaa, doorkaagu imaana, warkaagii suuqow dureera. Marka waxaan eray hebel heblaayo la degayaa igama daadegeyse, ilaahowna daba qabo. Waxaan eray waxa iga dardaarana hadalkana ku daynaa, dalqadeeda soo dhiib, dibnayaana loo maqal, dumarka kale iyo caruuraha dib u sii jaleeco dardaarankayga meel maray. Waxaan hadalkana ku daynaa eray muxuu ahaynto sodohda iyo dumarka iyo caruuraha iyo dagaalku yaanu weynaan, dadku yaanu isku la-aan, dumarka kale iyo caruuraha dib u sii jaleeco dardaarankayga meel maray. Anna hebel iyo hebel baan maxaan kuu sheegaa doodaan hor dhigayaa, bal inay iga daweeyaan daqarada i gaareen. Marka nin saddex naagood qabo, jacaylka inuu ibtilo yahay, waxaan ku iri bas first and last, qofti koowaadna koway noqonay, anigana qatimaa noqona, waa ugu dambeynaa.